Aulan wamekubaliana Nadhif Jama Aden, Nadhif Jama Aden akuwe flag bearer ya governor Garissa County na si Aulan peke yake, si Aulan peke yake anabebe hiyo bendera, Wakristo, Waislamu na wale wanaishi hata paka. So hata paka anataka alishwe, si ni kweli hiyo? Mimi nina hakika Nadhif akiingia tutaenda bere. Wax badan baa laga soo hadlay, si la socotaan qoyskan hadda maanta meesha ku yimaada Cawlihan. Laba nin baa musharax ahayd kursiga gobanaaga Soomaan, dadaal ay geliyeen odayaasha dhaqameedka sagaalayaasha, dadkii mutacallimiinta ahaayeen, waxgaradka dhammaantood, maanta ugu dambeynta guul baa la gaaray. Walaalkeen Maxamed Mukhtaar Shiidiye, ambassador Shiidiye, dhegaysta, wuu tanaasulay kursigii, wuxuu uga tanaasulay walaalkiis Nadhif Jama. Walaalyaal, maanta waa maalin farxad badan. Meeshan waxaan joognaa reer la dhaho Cawlihan ama beesha Cawlihan oo reer Garissa oo bah iyo boqorba ay ku idil yihiin. Maanta waan tashanay laba nin baa rabta xilka gobanaanimada Garissa County, labada ninna waan soo qaadnay, ninna waan reebnay. Ninkii la reebana Faatixuu qaatay, wuuna ku mahadsan yahay. Ninkaas waa Maxamed Mukhtaar Shiidiye, asagana wuu naga ogolaaday. Waxaan codsanaynaa wax alla wixii taageero u ahaa Maxamed Mukhtaar Shiidiye inay daba istaagaan gobanaan Nadhif for campaign. Waxaan kaloo codsanaynaa Nadhif adigana raadi dhammaan tolki inta kaa maqneed iyo inta kale oo aan ahayn Cawlihan, intaba raadso adigaa noo ah hadda ninkii aan kursiga u rabnay, annagoo idinna garab kaadan nahay. Walaalkeen iyo walaalkii Maxamed Shiidiye, safiir Maxamed Shiidiye, ambassador Maxamed Shiidiye, high commissioner, asagana wuxuu yiri raalli baan ka ahay, waa ku qanacsanahay, waana garab taaganahay yiri. Marka wax yaro waxaa la dhahaa Kenya negotiated democracy baa la dhahaa. Markay laakiin aqoonyahan ay yihiin dadka, in yaroo salaadiinna ay ku jiraan mase dad maaragtay dadka maaragtay dhaqanka odayaasha dhaqanka, laakiin ay u badnaayeen dadkii aqoonyahanka ahaa ayna isku raaceen oo unanimous iska noqotay oo maaragtay lagu tashaday kulli in uu ninkaa la soo saaro oo asaga uu dhammaysto wixii qabya ka ahaa. Tiina maanta soo gabagabowday, waana soo dhaweyneynaa, garab baynu u nahay Nadhif Jama. Insha allah wuxuu noqon doonaa gobanaanka kasoo geli doona countiga Garissa. Waa farxad weyn, farxaddaas oo maanta u soo hooyatay reerkan aan ka dhashay, reerkan Cawlihan oo waxoogaa nagu jirtay, maxaan kugu dhahaa, waxoogaa khilaafkii maanta wuu naga baxay. Wamaalin sama khilaafka waa naga baxay. Haddii wax jiray number one, horta mahad Ilaahay baa iska leh. Number two, dadkii arrintan ka dambeeyeen odayaashii ugaaska Sultaanka Xaamud, sagaalayaashiisii walaalahay nimanka professionalska ah oo hogaaminaya engineer Cabdirasaaq, iyo dhammaan inta la socotay culimmadii gabdhaha maartay leaderska ah iyo dhammaan inta kaleba, waad ku mahadsantiin. Waxaan salaan khaas ah oo aan leeyahay yani aad iyo aad run ahaanti khaas waxaan u diray walaalkay Maxamed Mukhtaar Shiidiye oo asagana arrintan maanta ogolaaday inuu maanta asagana cidda u qabsoomo oo hawshan uu maaragtay qayb fiican ka qaato oo maanta farxaddaas uu kala qayb qaato. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaa weeyaan guushaas waxay maanta noo soo hooyisay midnimo oo xagga cidda ah, laakiin ma aha in kursiga la helay. Kursiga hadduu bilaabmahayaa, hadduun baa la bilaabahayaa. Marka waxaan rabaa inaan maxaan kuu dhahaa aan ka shaqayno annagoo kaashanayno dhammaan dadka reer Garissa ee walaalaha ah in kursigii aan u dadaalno si maalinka doorashada aan kursiga waxay u soo hooyin. Saas ma marka insha allahu tacaala maanta waxaan dalbayaa in maaragtay waxba maaragtay ciyaar iyo farxad meeshan maanta ma jirto. Wax qof guuleysa ku guuleysa ma jiraan. Laba walaalaan ahayn cid baan maanta aan midnimo aan
أنا موافقة وراضين إني إلهي وأنا سيء هالوجو فرحه لكن وحي كله يحال جوجي سو اسمع هداي هداي جيران لبا تيم واحد لشيء جيري هذا ما أنت اللي قبل على روتي مجيران ضد ولا لا أو هل تيم من هاي أو قصد له أو كسر رأسنا سو اسمع بس أنت سألتك شو هاي ورا هلا جوستو مع السلاح هو مرت كسر عن كرة هينه وكرها وين سد هلا وقالوا خير بينه إير جينا وأنا مع سنتين حماسة هلا يا ريت